qofka hadii deyn lagu yeeshaba waa waran un baa loo soo jaraya waa la xidhaya gaar ahaan qolooyinka dadka wax amaahiya bangiyada iyo mu'asaadkan maaliga ah way xidhayaan waxay leeyihin reerahooda lacag soo ururin doona horta isaga jeelka lagu tuuro maanta taas dadka dhexdooda aada ugama shaqayso oo qofka hadii deyn lagu yeeshaba waa waran un baa loo soo jaraya waa la xidhaya gaar ahaan qolooyinka dadka wax amaahiya bangiyada iyo mu'asaadkan maaliga ah si kastoo wuxuu ku deyn baxo aanu u hayn way xidhayaan waxay leeyihin reerahooda lacag soo ururin doona horta isaga jeelka lagu tuuro taasina sharciga ilaahay waa khilaafsantay qofku wuxuu ku deyn baxo hadduu hayo waa inuu deyn baxo hadduu deyn bixi waayena waa la xidhi karaa waxna waa laga odhan karaa qanii dulmun yubiixu cirdahu cuquubatahu qofku wuxuu ku deyn baxo haysta ee dadkii markaa deynta ku lahaa deyntii waqtigeedii la gaadhay aan bixinayn arrinkiisa waxa uu sameynaya waa dulmi waxaana arrintaasi xalaalaynaysaa cirdigiis in wax laga sheego dhaho mumaadi waa ninkaasi deynta ma bixiyo iyo in la xidhaba dee su-aashka tayo jeelka lagu tuuro laakiin kii mucsirka ahaa xadiidkaana sida aayadda daliil buu yihi ka wuxuu ku deyn baxa aan haysan inuu deyntii bixin waaya dulmi maaha mar haddaanay dulmi ahayna waxna lagama sheegi karo lama caayi karo lamana xidhi karo waa in la sugo inta uu xoolo helayo uu ku deyn baxo والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين